waalidiin badan oo Maraykanka ku nool ayaa caruurtooda qoys kala taagan inay u diraan goobaha waxbarashada. Sababtu waxa weeye toogashada aan loo meeldayn ee sida safmarka lagu qaadayo goobaha waxbarashada ee dalka Maraykanka, taas oo bilihii ugu dambeeyay xargaha goosatay. In falal dambiyeedkaasi la qeexo waa mid ku kala aragti duwan yihiin dadka Maraykanka gudihiisa ku nool. Sharciyadda haysashada hubka ee rayidka xisbiyada qudhooda waa ku kala aragti duwan yihiin. Tusaale ahaan, dimuqraadiyiinta iminka tirada haya waxay doonayaan in la xadido hubka, kaasoo la sheegay inuu ka badan yahay tirada guud ee dadka Maraykanka. Jamhuuriyiintu ayaase u arka xaquuq asaasi ah oo u baahan in laysla maareeyo. Texas oo toogashadii ugu dambeysay ay ka dhacday Maraykanka 19 ruuxna lagu laayay iskool, waa gobolka ugu badan ee laga doodo in dadku ay heli karaan hub gaar ahaan ay u haystaan. Waxaana dhowaan dhacday dood ay qabeen taasoo la xidhiidha in la hubeeyo iskoollada macallimiinta dhigaya, loona ogolaado inay boostolada qaataan. 4 bilood ee sanadkan 2022 ugu horreysay waxaa Maraykanka ka dhacday 202 toogasho wadareed, waxaana isugeyn ku dhintay 221 qof. Xasuuqii ugu dambeeyey ee lagu dilay 19 ruux iyo 2 macallin dugsi hoose oo ku yaalla gobolka Texas, kaasoo ahaa toogasho wadareedkii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan. Kaydka rabshadaha qoriga oo ah kuwa ay diiwaan geliyeen urur aan faa'iido doon ahayn ayay sheegeen in 213 toogasho ay dhacday. Waalidiinta Maraykanka ayaa walwal xoog leh ka haysta in ilmahooda ay ku badqabi karaan iskoolada maadaama toogashada iskooladu ay xad dhaaftay sanadihii ugu dambeeyey. 2019 Maraykanka waxaa ka dhacday 417 toogasho, 2022-na 693 toogasho wadareed ayaa ka dhacday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu isagu ku daalay in arrintan uu mar walba ka hadlo. I am sick and tired of it. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhacay in ka badan 900 oo toogasho, sida kuwii ka dhacay barxadda iskuulka sare ee Douglas Parkland ee Florida, dugsiga sare ee Santa Fe ee Texas, iyo dugsiga sare ee Oxford ee Michigan. Liisku wuu sii kordhayaa. Waxaa kale oo jira toogashooyin wadareedyo ka dhacay meelaha sida tiyaatarada, filimada, iyo xarumaha lagu cibaadaysto. Sidii aynu aragnay 10 maalmood ka hor dukaan ku yaalla Buffalo, New York. Arrintan waxaanu ka taagannahay khaati billaah, waa inaynu ficlan nimaadno. Maraykanku waa dalka kaliya ee dadkoodu ay haysan karaan ama ay xaq u leeyihiin inay gataan hubka dalandooriga u dhaca oo ay guryaha ku haysan karaan. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.